cabdi haybe ismaaciil oo ka mid a muwaadiniinta farsamayaqaanka ee reer somalilan ee ku nool magaalada hargeysa ayaa waxa uu farsameeyey taayirada xumaada ee baabuurta ee layska tuuro isagoo ka dhigay una beddelay agab kala duwan oo la manaafacadsado taayirada layska tuuro ayuu qurxiyey isagoo aan haysanin wax qalaba kuwaas oo uu ka dhigay waxyaabo kala duwan oo ay bulshadu munaafacadsadaan waxaana warbaahinta qaranka uu uga warramay waxyaabaha kala duwan ee uu ka sameeyo taayiradaasi iyo goorta uu ku dhashay fikirkaasi annagaa sabayna baahlahan waxaan uu fikirnay deedaan wax soo saar inaan halka wax soo saar sabayno kanimakaakiidhirta lagu beeraay kanna waa kii geedka lagu beerayo labaduba nimba ku doonabu qaadanaya waxaanu ka sabaynay taayiradii la tuuraayay ee dalka gudaafada guul lagu soo qubaxay ayaanu ka samayn waa kaa geed kastaad ku ridaysa waa taayir markaa waxaa la doonayaa dee dadku wuxuu hayo inuu ka faa'idaysto oo fikiro dadku hadduu fikirayo wax badan baa ay heli lahay marka annagu waanu fikiro taayirkan la tuurayo daadka lagu tuuraayo maxaynu ka samaynaa ama dowladda hoosoomada ubaa ilaada ka qaado meesha maskaxda waxaan ugu leeyahy markaa inaan wixii ka faa'idaysan markaa dawo kaasoo maanta mashruuc weyn baanu ka samayn dhirbeerid kuraasi waa kaasoo kuraasi waanu ka samayn dhiilashii dhirta lagu beeray waanu ka samayn xataa ilaa waxaan ogaada inaan ka samayno shimbiro nooc meel xayawaan taa wixii oo aan faa'iidadooda ay yar tahay ayaa haddana wixii la daadinaya lacag badanna laydiga siiyey markaa waxaan horseen waxaan lacagtii lasoo sista uga hellaa ama uga soo saaraa deeto waan u fikirnay shaygan deeto markaanu saa u tijaabinay wax walba waanu ku daynay oonu ka laabnay waxaan u kartay markaa dee in aan wax ka helo dhaqaale iqtisaadi ayaanu ku talagalay waana noo kordhay dhaqaale intii aanu samaynay iyaga wax weyn baa noo kordhay dadku way daawanayn weli iibkooda aad waa nagu soo noqonayaan aad bay daawanayn qofa wuxuu leeyay waan soo noqonay dikeybsaa kuwii shinnidu baa nalaga qaatay kuwaa shinnido fara badan waanu samaynay iyagana oo qayb baanu ka dhinay qaybtii shinnida markaa dadku qof weliba aad bay qalbigiisa ugu soo dhacday inuu qaato waxan wuu jeclaystay haa aad imaka waa kursiga bilowgiisi markii aan bilownay shay kale meel looguma doonin waa taayirkii un xukuumadda somalilan ayaa waxa uu ku codsaday in la gacan qabto isla markaana la garab galo si uu u soo saaro wax badan isagoo shacabka fariin u diray waa kursiga fadhigiisi weeye kursigan aan ku fadhiyo waa kanaan ku fadhiya imika dabadiisii markaa waxaan u baahanay imika mashiina aan ku ribidno iyo dhagax moolo aan kan ballaaran hayne qaar fiiqan usaa meelaha qaarkood maarata xanaftaan kuga biino baastulay aada xooga weyno ribda alaab badan baan u baahanahay taana dhaqaali baanu saadixi waaye markaa sidaan ubayna noqotay raddayda ugu gaadho bacdaa imaka waraaqdaa jaadka lagu cunayaano bacdaa jaadka lagu ridayo ayuunbaa kanna laynagu soo sabaya kanna waa la mid markaa waxaan ogaanay inay iyaguna kaasu ka sameeyaan markaa geedkii dabadda laga keenay waa laga maarmayaa dhowaan isagoo liintii aanu samaynayna isagoo basbaasoo akhdarkiiya nooc kasta muwaadinkana wuxuu hindisay waxyaaba badan oo runtii aan arkayno kaasoo ah moodadee dhiinkii baashi ubada la odhan jiray sabaga lagu shubi jirayba ayaabaad moodaa sidoo kale saxankii dharka lagu dhaqayay oo kale uu sameeyey bahalihii dhirta lagu beeray oo kale uu sameeyey waxaan iga wada dambeeyey oo dhan dhammaan uu sameeyey markaa muhiimaddu ma aha waxaan uu sameeyey laakiin waxa weeye kow in la garab galo oo gacan laga siiyo oo la dhiirigeliyo waayo caalamku wuxuu ku horumaraa oo tiknolojiyad kasta ay ku gaadhaan qofkii wax soo saara ayay gacan qabtaan markaa in muwaadinkaa fikirka fayow la dhiirigeliyo waxna lala qabto ayaan ku codsanaynaa in qof kasta oo marka jecel run ahaantii waxaan leeyahay bulshadana ku dayashu mudan yahay Mawlid Maxamed Siciid magaalada Hargeysa.